waxa jirtay warqad xeerariyaha guuda qaranka uu golaha u soo qoray warqadaas oo sumadeedu inta ahay ujeedadeeduna ahay maamuska xayuurinta xildhibaan maxamed abi yuusuf markii warqadaas soo gaadhay waxaan u gudbiyay guddiga joogteeda oo iyadu sii waday shaqada golaha si ay uga soo talbixiyaan sidaad ogtihiin intii golayaasha xukuumadda iyo wakiiladu isku celcelinayeen miisaaniyadda qaranka waxaa la dhaqangeliyey oo dhammaan hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan miisaaniyaddii 23-ga balse goluhu waa hay-adda keliya ee aan ku shaqayn ee laga jaray miisaaniyadda lacag dhan 10 bilyan ayaa laynaga jaray arrimahaas aan idinka warbixiyay dhammaantood waxay u baahan yihiin inaynu ka doodo oo goluhu iska weydiiyo kadibna aynu go'aan ka qaadno haddoo mudanaya waxaa jirta cabashooyin ka soo baxaya arrinta caafimaadka mudanayaasha markaa waxaan soo jeedin lahay in arrintaa goluhu dood isaga yimaado dood xidhan waynu akhrinaynaa bayjka labaad baynu ka bilaabaynaa warbixinta bayjka labaad waa raaca mudanayaal warbixintan gaarka ah mudanayaal waxaa warbixintan gaarka gulowlagaya qodobo dhowr ah kuwaasoo soo kordhay muddadii goluhu ka baqnaa fasaxii dastuuriga ahaa si aad uga qortaan goluhu waxa fasaxa dastuuriga galay 06-06 wey halkaas 2024 waxaa si xeerosaadka golaha waafaqsan shaqada golaha waaweynaha la wareegtay guddigii joogtada ayaa anshaxa muddadii goluhu fasaxa ku baxnaa waxaa jirtay dhowr dhacdo kuwaasoo aan istusnay inaan la wadaagno golaha si uu go-aan uga gaado qodobada warbixintan idinku faahfaahinaya waxay kala yihiin miisaaniyaddii 2024 soo jeedintii xeerariyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan maxamed abiib yuusuf 3 sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha 4 miisaaniyadda golaha ee 2024 shaqada golaweynaha iyo baabulka golaha qodobada maanta kor ku xusay waxaan idinku faahfaahinaynaa warbixintan annagoo qodob qodob isku dul taagi doona kadibna mudanayaashu aragtidooda ka dhigan doonaan waxaa ugu horreeya miisaaniyadda qaranka miisaaniyadda qaranka mudanayaal si aad ka warqabtaan miisaaniyadda qaranka 2024 waxaa golaha loo soo gudbiyey 13-kii bishii koowaad 2024 iyadoo ay ahayd ugu dambeyn miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo 10-da bisha 10-aad ee sanad kasta sida ku cad qodobka shanaad farqadda saddexaad ee xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 5-7-2016 goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda 3-da bisha 3-aad 2024 iyadoo madaxweynuhu miisaaniyadda ay ku soo celiyey 17-kii bishii 3-aad 2024 isagoo soo celinta ku sababeeyey in wax ka bedelka miisaaniyadda ee goluhu ku sameeyeen madaxyada iyo madaxxigeenada qaar aan ahayn kuwa goluhu aan awood sharci u lahayn dood dheer iyo tanaasulaad fara badan wuxuu goluhu ku raacay madaxweynaha soo celintiisii iyadoo goluhu ku ansixiyey miisaaniyadda sidii ay kaga timid xukuumadda isla markaana madaxweynaha loogu gudbiyey go-aan gole oo sumadiisu intaa tahay kuna taariikhaysnaa 9-kii bishii 6-aad 2024 waa mar labaad kaynu miisaaniyadda gudbinay weyn intaan soo sheegay waa intii aad weydeen balse nuxurka warbixintaydan waxa weeye markii goluhu ansixiyey miisaaniyadda ee uu galay fasaxii waxay soo gaadhay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo sumadeedu intaa ahayd kuna taariikhaysnayd 15-kii bishii 7-aad 2024 ujeedadeeduna ahayd dib u celin miisaaniyadeed 2024 warqaddaasoo madaxweynuhu ku sheegay inuu golaha dib ugu soo celiyay miisaaniyaddii ay ansixiyeen ay ku raaceen sidii u soo jeediyey isagoo soo celinta ku sababeeyey in maadaama uu ugu jiro dhammaadkii sanadka 2024-ka isla markaana la gudagalay diyaarintii miisaaniyadda 2025-ta kadib markii warqaddaas soo gaadhay waxaan qoray qoraal aan kala tashaday la taliyaasha golaha ee aan kaga jawaabay warqaddaas sumadeedu inta ahayd kuna taariikhaysnayd 4-kii bishii 7-aad 2024 ujeedadeeduna ahayd jawaab celin qoraalka dib soo celinta miisaaniyadda warqaddaasaan ugu faahfaahiyey in sababaha soo celintu uu ku sheegay qoraalkeedu aanay sharciga waafaqsanayn sidaa daraaddeed ay dhaqangal tahay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey dhammaan waraaqahaas aan isdhaafsanay
وحنو سيني صدح ورقلوت بانوس قافصني صدح ذي بواقي ستان تيو صغري صدح ذي كوبي بواقي ستان سيدو كلي وحن ورقلتا وقيسي كسي وسيركو مالياتا عن تلوغاها يحسابيها كو هل كان مركب مليسي اياها دنبا دوحيونه وقصو جوابي قرار قرار كي آنو قري سقو قرار خاص كوب تاريخ اسنا سيدو ايك سيرو فور ورقلتي لبادي كسو صدحاتي مدحيونه كسو بحضا قرار فاسو وشيغي إنو مركو لتشفل السبيعي أنت لوراها قود قودة قنقليي ميسانية 22-3 سي كوبان أرنت ميسانية وحن ودوحينا حسقاف صنين ستح ورقضوط واسو كل إفاقان واربحينتا يدو آي تهي مركو قوه بيسي آي دعضي إن مدحوين ميسانية وصميستي ولو أن سحيه وديدو سياد دراب ديت وحن سوو جيدين لحي إن وحي لغي يلو أرنتا وقالوه دوت قوان كبارد ميسانية دقلا أيام هذا نكاح دينا مدن يا سيدوك أروح هذا إن يدخلوا بروحنا ميسانية دقلا ها لباتن لباتن يا أخي سيدا مولن كبرني وقت هاي ميسانية دقارك أيام ميسانية دقلا هنا لقى لقي ميسانية ده نهين لباتن لباتن يا ستة يا لباتن يا لباتن يا أخي بدنا معها ميسانية دقلا سيدوكي intii golayaasha xukuumadda iyo wakiilada isku xilayeen miisaaniyadda qaranka waxa la dhaqan geliyay oo dhamaan hay'adaha dawladda ku shaqeeya miisaaniyadii 2023ga balse goluhu waa hay'adda kaliya ee aan ku shaqeyn ee laga jiray miisaaniyadda lacag dhan 10 bilyan ayaa laga jiray iyadoo oo gabi ahaanba la jaray kharashkii uu goluhu ku gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga iyo mushaharkii golayaasha oo la jaray qadar lacageed sida ku faahfaahsan warqadda ku lifaaqan warbixinta sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in golaha arrintaa go'aanka gaadho waxaan iyadana halkaa ku soo lifaaqnay miisaaniyaddii la jaray ee golaha wakiilada meelihii laga jaray iyo wixii maxaan ku dhaadhay iyadana waan siin soo jeedinta xeerariyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan maxamed iisfaami arrinta labaad ee aan rabo inaan idga warbixiyo waxa weeyaan waxaa jirtay warqad xeerariyaha guud ee qaranku uu golaha soo qoray warqadaas oo sumadeedu inta ahay ujeedadeeduna ahayd maamuska xayuubinta xildhibaan maxamed abdi yuusuf markii warqadaas soo gaadhay waxaan u gudbiyey guddiga joogtada oo iyadu sii waday shaqada golaha si ay uga soo talbixiyaan guddiduna waxay talabixinteedu ku sheegeen kadib markii ay darseen qodobada uu xigtay xeeraaliyuhu hay-adaha u soo gudbiyey in arrintaasu mudanaha golaweynaha tahay maadaama uu goluhu fasax ku jiray waxaan fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha taariikhdu markay ahayd 7/7/2024 balse fadhiga koolamkii lagaga googaadi lahaa ma buuxsamin arrintaasna waa arrin golaweynaha u taala warqaddu soo gudbiya xeraaladu waxayna ku lifaaqantay warbixinta qodobka shanaad sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha mudanayaal sidaad kaga qabtaan waxaa jirtay lacag yaroo qaadhaan ah taasoo laga jiray mudanayaasha isla markaana lagu daboolo kharashka mudanaha hadba xanuunsada ee aan dalka waxba lagaga qaban karin sanduuqaas waxaan u xilsaarnay inay noo maamulaan guddi ka mid yihiin mudanayaasha oo kale ah xildhibaan axmed dayib bacdeeye xildhibaan axmed xasan cali casoowi xildhibaan maxamuud xayir ducaale iyo xildhibaan saciid maxamed ismaaciil sukeeye iyo xildhibaan abubakar saciid cali shanta xildhibaan baa loo xilsaaray guddidaas waxay ka shaqaynayeen howlaha caafimaad mudanayaasha laga soo bilaabo 6/2023 oo ahayd markii la magacaabay ilaa hadda mudanayaasha qarashka caafimaadka siiyey waxay dhan yihiin tiradoodu 20 mudane waxa iyana xusid mudan ilaa bisha maarj 2025 uu liiskii caafimaadka buuxo sida ay guddidu u soo gudbisay shirkintooda haddaba mudanayaal waxaa jirta cabashooyin ka soo baxaya arrinta caafimaadka mudanayaasha markaa waxaan soo jeedin lahay in arrintaa goluhu dood isaga yimaado dood xidhan arrintaa waan gagaaray waayahay qodobka lixaad shaqada golaweynaha iyo maamulka golaha shaqada golaweynaha kalfadhiga sagaalaad mudanayaal waxaan idinla wadaagaynaa nidaamka shaqo ee kalfadhigan sagaalaad oo warbixinta ku lifaaqan nidaamkaas wuxuu ka kooban yahay shaqada maalinlaha ee uu qabanayo goluhu muddada bil ah parliamentary setting calendar muddada bisha ah waxaa qorshaysan in laga shaqeeyo xeerarka soo noqday madaxweynaha kuwaasoo iyo kuwii ka soo noqday guursida iyo kuwii
kuway ku shaqeyn doonaan gudiga dhaqaalaha gudiga khayraadka iyo gudiga arrimaha bulshada iyo gudiga ilaalinta deegaanka ajan dheena sa ka muqla afarta gudii ayaa looga baahan yahay shaqada ugu culus inay qabtaan inta kale waa xeerar madaxweynaha ka soo noqday iyo xeerar gudiga business committee-gana saasal isla qaatay si shaqooyinkaas baa hadda lahi inoogu qabsoomaan waxaan dib u adkeynaynaa inaad fadhiyada timaadaan sidoo kale waxaa kalfadhigan dhaqan geli doonaa habraaca anshax marinta habsanka mudanayaasha sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in kalfadhigan ka duwanaan doono kuwii hore qaybta maamulka golaha si aad la socotaan mudanayaal goluhu wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo kala ah qaybta mudanayaasha electoral body iyo qaybta maamulka administrative body waxaa jirtaa inaanu bilownay kulamo dardargelin ah oo aanu qiimeyn ku samaynayno qaybta maamulka waxaanu bilownay kulamo aan kula kulanay agaasimayaasha waaxaha golaha kuwaas aan u kuurgeli doon shaqadooda iyo shaqaalahoodaba annagoo doonayna inaan ogaano shaqaalaha shaqeeya iyo kuwa aan shaqeeya waxaan kaloo qiimeyn doonaa aqoontooda kartidooda iyo maanshahooda shaqo kulamadaas waxaan qabannaa khamiis kasta oo aan hadba la kulanno laba agaasimo waaxid iyo shaqaalahooda marka ay dhammaato waxaan u soo bixi doonaa nidaamka xuduushyada qaybta maamulka waxaana sii soo doonaa warbixin markaan soo dhamaysano hay-adaha golaha ka shaqeeya mudanayaal si aad la socotaan goluhu marna ma helin miisaaniyad ku filan sidaa daraaddeed waxaan dadaal badan u galay sidii goluhu u heli lahaa hay-ado ka caawiya howlqabyada golaha waxaanuna ilaa iminka ku guulaysanay saddex hay-adood kuwaas oo kala ah hay-adda nimid hay-addan oo golaha kula jirta heshiis saddex sano ah waxay la shaqayn doontaa guddiyada dhaqaalaha guddiga ilaalinta hantida qaranka sidoo kale waxay dib u casriyeyn ku samayn doontaa iyo qalabayn ku samayn doontaa qalabka codbaahinta iyo golaweynaha halkan aynu fadhino ayaa waxay ku samayn doontaa qalabkii sosamkii kii hadal qoraalka kii maxaan ku dhahdaayay ayay ku samayn doontaa runtii aan aad ugu bahan doono weliba fasaxay samayn doontaa insha allah waxay kaloo inoo samayn doontaa websiteka golaha waxay kaloo inoo soo nidaamka xusuus dhowrka waxay kaloo waxay nagala qaban doontaa qaybta jandalka oo ay iyo xafiiska guddoomiyaha ayay isagana waxaan ku dhahdaaye ka shaqayn doontaa hay-adda kale waa UNDP hay-adda ka mid ah hay-adaha ugu badan ee la shaqeeya golaha waxaan dhowaan saxeexanay mashruuc shan sano ah oo ay golaha ka taageeri doonaan qaybaha dabagalka kormeerka shuruucda tayeynta iyo kor uqaadinta xirfadaha iyo aqoonta mudanayaasha iyo howlwadanada iyo sidii xildhibaanada loogu celin lahaa meelihii laga soo doortay waxaan rajaynaynaa in mashruuca la saaxi doono sebtembar wixii ka dambeeyeyna la hirguli doono hay-adda kale waa max plan hay-addan oo ah hay-ad jerman ah waxay golaha kala shaqaynaysaa dhinacyada shuruucda iyadoo muddadii goluhu la shaqaynaysay wax badan ka caawisay waxaana iminka gacanta ku haysaa xeeraansaadkii labada gole iyo habraacii sharci dejinta oo golaha lasoo hordhinti doono insha allah gabagabadii mudanayaal arrimahaas aan idinka warbixiyay dhammaantood waxay u baahan yihiin inaynu ka doodno oo golo wax iska weydiiyo kadibna aynu go-aan ka qaadno allah mahadle mudane yaasiin xaaji maxamed xiir fartoon guddoomiyaha golaha wakiilada halkaasay warbixinteena ugu dhammaatay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 225 afar gees kadib dooro zero oo ah xidhmada casriga ee kaynaan waxaa kale oo biribirkaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah